laba arrimood oo horta igu kaliftiinaa imaado maanta. Marka hore, horta walaalkeyga Professor Cismaan Abuukar Dube horta waa walaalkeyga weyn. 2007 waxaan isku baranay London anoo jaamacad dhiganayay, ayuu maxaan ku raadaa sii safiirkeena Cali Shariif ay yimaadeen islaameen anigana waagaaseeta ragga Soomaaliyeed qawaaf baa ka qabay. Waayo intaan qiinay waxay ahaayeen rag mar fish fadhiya ama taksiiliyaal ah. Jaamacad ma uu ku arki jirinba wiil Soomaaliyeed oo nala dhigana, hadday la arkana 10 gabdho hal iyo 2 wiilal baa ku soo toosiyay. Waxay iga casuumeen shir ay iskugu weydiimanayeen. Waxaa meesha fadhiyay ugu yaraa 20 rag oo maxaan ku raadaa dhammaantooda wada jaamiciyiin oo professor iyo academic ahaa oo ka doodaya marka marxaladda Somali community oo UK iyo Somali community oo dalkeena ah. Waan yaabo, waxaan isiri warshad cusub maadaara Ingiriiska laga furo, raggan xagee ka soo dhaxbaxeen. Maalintaas baan bartay run ahaantii ilaa haddana wuxuu ka mid yahay dadka sida gaarka ani mentorka ii ah oo aad igu dhiirigeliyay run ahaantii inaan soo gaaro maanta meeshaan soo gaaray. 3 dabeecadood baan ku aqaanaa Cismaan. Koow, horta gabdhahan waan ugu bishaareynayaa nin ka taageero badan gabdhaha horta ma uu jiraba. Kaasanaana maqaatika maalin walba Soomaali u soo galay, maalin walba ila talin jiray. Talixigeen markaan noqday is very good, laakiin taliyaraadsaya way dhihi jiray, yacnaa hore la usii soco weeyaan. Sidoo kale walaalkay Cabdiraxmaan Alcadaale waxaa isku baranay shirki Garowe roadmap 1 2011-kii. Dad badan baa u moodinaa shalay saxamar soo galay, laakiin muddo baan horta xamay Soomaali dhex joogay. 2011-kii anigu af Soomaali ilaahay xaaladiisa ogyahay ayaa isbaranay. Ilaa iyo haddan wuxuu ka mid yahay run ahaantii ragga maakino aad igu dhiirigeliyay, iga warqabo oo maxaan ku raadaa itaageera. Marka aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii maanta inaan arko wasiiri wasiir ku xogeen oo maxaan ku raadaa asxaabtay ah. Marka xaflada horta kow, sababta koowaad aan u imaaday saaseytu weeyaan Cismaan waxaa idin sheegaya horta nin ka dulqaad badan oo ani aan aqaano horta ma jirto. Ani la kaftamay askarta iyo wariyaasha horta waxay ka sameen yihiin wax naga jalaafo badan, Ilaahay abuuro ma jiro horta. Ma halkee wariyuhu uu qoolka kugu gidinaa, anagana qodob baa kugu gidinaynaa. Marka hadda idin sheegaya ninkan dulqaad nabi buu leeyahay, isku lugoynina waa hadda si daacada ula shaqeeya insha Allah. Intaan anani askari ahayn horta saxufiyiinta ka tirsanaa oo Londona joogay. Xilkan marka maanta waxaad xilkan iyo xidigaaneed ii saaran boorta waxaa ku tashan kara kow, waa gabdhaha Soomaaliyeed, iyo 2 waa wariyaasha Soomaaliyeed. Wax badan horta waan juhdi badan waana ku bixi run ahaantii wada dhaweynta wada shaqeynta ka dhexeysa gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo warbaahinta. Anigoo marka ka jawaabaya baaqi ahaa in maxaan ku raadaa wada shaqeynta lasii xoojiya oo hay-adaha amniga iyo maxaan ku raadaa suxufiyiinta ama warbaahinta, waxay raani la kaftamo mudane guddoomiye gaar ahaan adiga iyo wasiiradaba, anaga sidaa u leenahay askar aa u bixiseen backasi, idinkana waxaa leeyihin wariyaal backasi ah. Weli waa nin si gaar ah horta ii tilmaamsadeen General Google iyo wax loo joogay laigu bixiyey. Qaar xataa heeray gaareen markaan soo hadlay dhahaan haweenay ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegata talixigeenka ciidanka maangaabnimadiisa, hadaaba wax sheeganaya maa taliyi sheegat markaa ku xogeyn sheeganayo. Marka min fadlikum, anaga askarteen horta gacan bir baa lagu qabtay, wax xabsi ku jiro, wax la ruqseeyo, wax maxaan ku raadaa lagu ganaaxay, kaamerooyin ay jajabeen iyaga jeebkooda laga bixiyey. Anaga sidaa hadda ku dadaaleyno inaad toosino asluubta iyo habdhaqanka ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaan iga codsanaa idinkan inaad sidoo kale aad toosisiin wariyaasha iyo habdhaqankooda iyo qaabkay u hadlayaan, gaar ahaan maadaama hadda social media-da aad uga faaftay bulshadeena. 90% aa moodid xogta dadka inay ka raadsadaan social media. Social media-na isla xisaabtankiisa accountability-ga aad ay u yartahay. In maxaan ku raadaa juhdi badanaa ku bixisiin in maxaa sharafta iyo maxaan ku raadaa fake news-ka iyo waxyaalahaas aad loogu taxadiraa. Ani fake news badan waa laga sameeyey, magacyo badan waa laga xadgudbay, 12 qodoba haystaan markiinoo ku xukumi kara, laakiin weli ma maqashan Zakiyo xirta wariye bahdayo waase u xiraaya. Waa inaa u dulqaataa oo maxaan ku raadaa soo tababarnaa. Marka waxaan leeyahay sida anii inigu tashanoyo mudane wasiir wasiir ku xogeyn iyo mudane guddoomiye iyo dhammaan maxaan ku raadaa agaasimiyaasha gaar ahaan gabdhaha ku jira maxaan ku raadaa suxufiyiinta
si aan idinku nagu tashanahay horta igu tashta sida anagana wax u toosinayna idinkan istoosiya dalkaneeta meel fog uu ku imaaday haddana maarkinoo qowl qowlka horta siduu qaran u burburin kara xataa qori muu burburin karo taasay tahay la ogaado hadda idinka waxaa haysatiin microfonekaneeta dashiika uu ka awood weynyah dashiika hal meel uu ku dhici karaa laakiin qowlkaada wuxuu gaari karaa afarta koonar oo adduunka marka dartaasaytana waa iga dardaaran hadal badan maxaan ku raadaa mustaaga anaga oo iska shaqo badanahay wasiir walaalkayga aad baan ku faraxsanahay horto inaas wasiirkeena noo noqotay kusoo biirta heykalka dowladda wasiirku xugeen sidoo kale adigana aad baan igada mahadcelinayaa taliskii iyo warfaafintana waa labo wasaarado ama labo hay-ado institution oo daris ah oo is-agdhow marka waxaan rajaynaa sidaan isku agdhownahay ka daar ahaan inaana sida quluub ahaan isku dhawaan waana mahadsantiinaa bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii lamid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa mastercard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu qalmo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, adeegsiimaya ammaano, ku xirnow IBS Bank.